waxa ugu fiican ee jaamacad laga baro ma ahan in 10 lagu xifidsiyo oo dusha laga baro waxa ugu fiican ee jaamacad aad ka barato waxa waa inaad gaarto adigu inaad wax isbari karto waa inaad gaarto inaad isbari karto mowduuc aadan weliga maqal inaad adigu inta soo bilowdo aad dhamaysan karto waxa ugu fiican oo jaamacad laga helo ama laga barto waa taas waa in lagu tuso awoodda Ilaahay subhanahu wa ta'ala dhaxdaada uu ku kaydiyay awooddaasna inaad isticmaasho in lagu baro laguna dhiirigeliyo ay waa waxa ugu fiican oo laga barto jaamacada. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Jumcaale. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo barnaamij ku saabsan talooyin loogu talagalay dhalinyarada dugsiyada sare ka soo qalin jebinaya oo laga yaabo inay isu diyaarinayaan inay jaamacadaha galaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan si gaar ah aan talooyin u siiyo ardada qorsheynaysa inay barato takhasuska computer science iyo information technology. Marka ugu horeysa waxa jira wax ka horeeya inaad jaamacad doorato. jaamacad qofku inuu galo iyo inuu san galin wax ka horeeya ayaa jira. Waxkaas waxa la yiraahdaa qofku inuu yahay qof diyaarsan sidiisaba. Qofnima ka horeysa waxa soo dhan. Waa inuu yahay qof go'aan leh oo labac aysan ku jirin. Mid kale waa inuu yahay qof dhiiran, waa inuu yahay qof ogaal wax ku doorta. Ogaada inta aan khibradeyda ah damiinku waa ku riyaha dhalinyaradeen. Laakiin waxa ku badan qofka dansan aan diyaar u ahayn inuu dadaalo, wax qabad aan lahayn, kala daadsan, jihadu ka loosan tahay. Marka haddaad diyaar u tahay waxbarasho, astaamaha qofka waxbarashada jaamacada u diyaarsan waa in laga helo. Markaas wixii ka dambeeya ayaad noqon kartaa jaamici iyo takhasuskan doortaa ay iman kartaa. Dhibcda labaad ama arrinka labaad oo raba inaan ka hadlo waxa waaye information technology maxaa laga wadaa, maxaa loola jeedaa, xageysa ka timid. Information technology iyo computing guud ahaan taariikh hore oo dheer ayuu leeyahay, laakiin taariikhdiisa casriga ah markay soo bilaabatay kontameeyadii ilaa 60meeyadii yani nolosheena saameynta ay ku yeesheen waa dhinac kasta. يعني بني آدم كتاريخ إنت الحسوسية هي إيو لقصوا بالله 1950 كي إلى ما أنت يعني تراهن سندها فرق بدن أيها الحين لكن سامين أما إسبدل كأدونك كل حي وهو واحد بدن كبدن هي أنت الحسوس تاريخ بني آدم كأرنك أصلا حاسب وكمبيوتر and information technology أرنك لحرير مركا computer science أرضي مثلا وحقوا عن صدق إنه دكتور computer science أما information technology waxaa jira waxba inta badan la isku khaldo oo laga yaabo in dhalinyaradu ay talo ay uga baahdaan. Computer science waa mid asaasiga ama asalka inta badan wuxuu xoog saaraa aragtiyada theory-ga waxyaabaha la yiraahdo ee computerka asaasiyaadkiisa isbedelada xoog leh ee computerka logic-giisu meesha ay ka dhacdo waa takhasusada noocaas oo kale algorithms iyo mataqaan waxyaabo noocaas oo kale. Sidoo kale waxaa jira information technology ama IT waxa loo yaqaan wuxuu xoog saaraa takhasuskaas isagana maamulka iyo isku xirka mataqaan teknolojiyada iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Qofku markuu doorto takhasuskaas technology-ga la xiriira meeqa takhasus oo ikhtiyaar ama option ayuu heli karaa oo haysta waa badan yihiin waxyaabahaas oo dhan. wuxuu dooran karaa computer science, wuxuu dooran karaa computer applications, information technology, software engineering, cyber security, network and security, multimedia, data science, artificial intelligence and waxyaabo runtii aad u badan ayaa jira. walow marka waddankeena la joogo jaamacaduhu takhasusada ay dhigaan marka fiiriso waxa laga yaabaa in kuwan ay ku dhahaan IT aan bixinayna kuwana kala ay ku dhahaan computer science aan bixinayna haddana ay laga yaabaa in contentiski ay isleeyihiin. حقيقة تخصصات كسودة باهظة أي كنت مركزنا وحي كجران إسبدل جوكتا سادرت التكنولوجيا ما دام أي نولشي بنقشي وحاسوب حي تخصصية التكنولوجيا لكن نولشي لين عيدي كالتكنولوجيا كده بقاي تصال أهان وحد أركي كرتا business information technology وحد أركي كرتا health informatics وحد أركي كرتا financial technology وحد أركي كرتا educational technology وحد أركي كرتا legal informatics سيدو كلا وحاجة geographic information systems كلي waxyaabaha soo dhan waa takhasusad jira laakiin wadankeena marka la fiiriyo marka laga hadlayo undergraduate ka ama bachelor degree ga takhasusada yaala waa xadidan yihiin inta badanna waa isu dhow yihiin. IT qofku bartay computer science oo bartay maxay yihiin fursadaha shaqo ee hor yaala qofkaas isaga fursadaha shaqo ha iloobina waxay hor yaalaan qofkii dadaal hubi inay jirto sabab shaqo lagu siiyo ama shaqo aad u hesho ama aad adigu u shaqaysato taas waxay ku xirantahay dadaalkaaga iyo wixii dadaala oo adiga aad isgalisay. Marka dadka dadaala oo wax barta oo si wanaagsan wax u barta maxay yihiin takhasusada la xiriira
computer iyo information technology oo laga yaabo inuu mataqaan ugu shaqaysan karo waa badan yihiin aad iyo aad u badan yihiin baahida technology-gu qayb kasta oo nolosha kamid ah ay taabanaysa iskuulka soo bilow jaamacad ka soo xijiyo makhaayad ka soo xijiyo dawladda ku xijiyo bangiyada maxaa la yiraahdaa waa aragteen bariyahan bajaajyadii baabuurti kulli dhinac kasta ayaa laga isticmaalaya marka qofku waxyaaba ku shaqaysan karo waxa kamid developer inuu mobile developer noqdo inuu web maxaa la dhahaa developer uu noqdo inuu noqdo network administrator sidoo kale cloud computing waxa la dhaho aad iyo aad muhiim u yihiin baahiyo badan waan maqlay inay jiraan databases ayuu qofku baran karaa multimedia production ayuu baran karaa cyber security arrimaha security-ga la xiriira iyo guud ahaan waxa loo yaqaan security architecture dhawaan waxaan arkay in la asaasayo hay'ado kala duwan oo xagga security-ga saadarteed mustaqbal fiican ayuu leeyahay waxa la dhaho security-ga sidoo kale waxa la dhaho software analysis and engineering waxa kaloo jira waxa la dhaho user interface iyo user experience oo xirfadaha la xiriira design-ka software-rada iyo muuqaalkooda iyo user-ka isticmaalka uu isticmaalayo mataqaan in la wanaajiyo sidoo kale waxa jira quality assurance ama software quality assurance iyo sidoo kale audit oo ayagu takhasusyo la xiriira in la hubiyo software-radu barnaamijyadu inay leeyihiin tayadii lagu talagalay inay leeyihiin sidoo kale waxa jira waxa la yiraahdo DevOps oo development-gii iyo software samayntii philosophy-gooda ama falsafadoodii ayaa sii bedelaysa bariga hore laba shaqo ay kala ahaayeen waxa la dhaho development iyo operations hadda waa la isdhex galay DevOps ayaa taasoo kale ayaa jira data analytics waa takhasus aad cajiib ah machine learning inta badan way xiriiraan GIS mar dhexdana la soo weydiinaya GIS expert ama geographic and information systems expert sidoo kale network design and data centers-ka waaweyn hadda wadanka data centers waaweyn in la design gareeyo iyo waxba bilaabanaysa takhasusyadaas waa loo baahan yahay IT strategy and planning and sidoo kale waxa la yiraahdo hardware technicians kulli waxyaabahaas oo dhan waa fursado u banaan qofkii si wanaagsan wax u bartay oo dadaala saadarteed fursado badan ayuu mataqaan heli karaa qof kasta ma baran karaa computer science iyo information technology iyo guud ahaanba technology dabcan qof kasta waa baran karaa gaar ahaan hadduu astaamahan oo kale uu yeesho waxyaabaha aad muhiimka u ah waxaa kamid ah horta qofkan qof dadaal badan inuu yahay marka ugu horeysa qof dadaal badan inuu yahay qof firfircoon inuu yahay qof dansan technology wax shaqo kuma laha haddaad jeceshahay inaadan wax badan qabanin oo aad xifdiska iyo noocaas oo kale aad ku fiican tahay information technology mataqaana meeshaadi ma aha sidoo kale dadka aan maskaxda ka shaqaysiinin critical thinking ala dhaha qofkan inuu yahay qof is weydiin kara maxay tahay sababta waxaan ay taas u noqdeen sababta ay taas u noqon waayeen maxay tahay qof maskaxda ka shaqaysiin kara oo qof maskax furan waa inuu noqdo sidoo kale waa inuu qof dhiifoon uu noqdo dadka mahsan inta badan ma ku fiicna maxaa la dhahaa technology-ga kuma fiicna sidoo kale waa inuu qofku noqdo qof wax raadis badan technology takhasusada kale oo dhan waxay uga bedelan tahay saacad maalin ayay isu bedeshaa qofkaas marka waxa la rabaa inuu intaasoo meelaad uu la socdo waxa ugu dambeeya oo soo baxaya inuu la socdo waxaa laga yaabaa casharkii macalinka ku siiyey bishii la soo dhaafay haddaad wixii developmentiskii ama waxyaabihii kusoo kordhay aad fiiriso waxaa dhici karta wax badan inay ka duwan yihiin wixii aad taqaana bil ka hor aad maqlaysa sidoo kale waa inuu noqdo qof iswadi kara qof dabaka riixa technology information technology wax shaqo ah maxaa la yiraahdaa kuma laha takhasusyada maxaa lagu doortaa sabab takhasusyada waxyaabaha lagu doorto maxay yihiin takhasusyada waxaa lagu doortaa saddex arrimood ayaa laga fiiriyaa marka ugu horeysa ma xiisaynaysaa inaad wax aad xiisaynayso ma yihiin gaar ahaan waalidiintu ha iska jireen ilmahooda ayaysan ku khasbin takhasus aysan xiisaynin waa inay ay fiiriyaan sidoo kale waxyaabaha aad muhiimka u ah waxaa kamid ah qofkaanu takhasuskaas isaga ma baran karaa awood ma u leeyahay qof cagajiid ah oo lazy ah technology iyo waxyaabaha noocaas oo kale ayaan qoorta loo gelin sidoo kale qof xisaabta necab yaan la dhihin engineering iyo waxyaabaha noocaas oo kale baro marka ta koowaad waxaan niri waa qofku waa inuu asagu xiiseynayo ta labaad waxaan niri waa inuu awood u leeyahay midda saddexaadna waxa waaye waxaan fursadii ma ka jirtaa fursaduhu dalkay noqon karaan dibadday noqon karaan fursad qofku naftiisa uu ku hormariyo ayay noqon kartaa marka intaas waxay kamid yihiin waxyaabaha lagu doorto takhasusada waxyaabaha la xiriir arinta ugu dambaysa waxa waaye ogow waxa ugu nacfiga badan ee ku anfaca waxay noqon doonaan wixii adigu aad isbarto oo dadaal aad geliso lagana yaabo inaad ku dhibtooto waxa laga yaabaa wixii macalinku kugu shubo oo lagu xifidsiiyo in yar ka bacdi inaad iska ilowdo halkaas aan ku soo gabagabeynaa waana mahadsantiin assalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.